ciidan ka booliska hayo ku waxaslinta oo iskaashanaya ayaa gacanta ku soo dhigay general sheego iyo qaar kamida ciidankii oo saacadihii ugu dambeeyay ka dagaalamay degmada dharkeenley ee magaalada muqdisho dagaalkan u dhaxay labada dhinac ayaa yimid kadib markii generalku uu ka biyadiiday si nabdoon inuu isu soo dhiibo ciidanka booliska taasina ay keentay inuu qarxo dagaal culus oo soo bilowday xalay isla markaana soo gaaray saakay generalka ayaa u gacan galay ciidamada booliska ka gadaal markii loogu awood roonaaday dagaalka sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Shabeelle dagaalka lagu soo qabtay generalka oo xalay ka bilowday isgoyska xaafadda Kaaba Goday ee degmada Dharkeenle ayaa ku fiday degmadaasi waxaana la soo warinayaa in weerarka lagu qaaday generalka uu ka dambeeyay kadib markii ciidankiisa ay dhac ka geysteen qaybo ka mid ah degmadaasi wararka ayaa sheegaya inuu jiro qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dadkii deegaanka inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin goobjooga la hadashay idaacadda Shabeelle ayaa sheegtay in ciidanka dawladda ay nolosha ku qabteen generalka iyo ciidankiisa waxay intaas ay ku dartay in dagaalka lagu dilay ugu yaraan afar ka mid ah ciidankii uu watay general sheego alxamdulillah adi xalay markay cishii ahayd camal xadadan ugu bilaawdeen anaga agteena ciidanka degan yihiin marka xadadihiisay u socdeen wixii bilaawdeen wax kale anaga ma ogeyn labadaa maalinba taag wallaahi xabadaha saasay u socdeen marka si xabadihiina ugu socdeen shan saacibar habeennimay socdeen shan saacibar markay maasax oogaa laga kala istaagtay haddana baabuuru ciidan a imaadeen sida dhawaaqii qeynada ku maqleeni haddana meesha kasii bilaabatay ilaa sagaal saacibar habeennimo xabadaha lagu socdeen anaga hadda wax dagaal la socda ugu dambeen ninkii dagaalka waday waa la soo qabtay iyo ciidamadiisi guryo dariska cidahee kala galeen ee dhaheen maxaa la dhahaye yaan nala sheegin meesha ku jirin soo qabtay baabuur hadda banaankii yaalaa lagu hayaa marka keliya waxaa la sugaa idaacada soo socotaalanahay oo wareysi qaadayso markaasi ciidamadiisa waa la hayaa maya maya alxamdulilah dadka waxba ma gaarin maxaa la dhahay keliya ciidan iyo ku dhamaaday ayaga dhexdooda dadkii hadda saaka waaba la wada qaxay wax jooga xaafada waa iska yaryihin aniga wax saas ima jirto ii muuqta adiga lix guryo kale noo dhexeyso aad wallaahi dad waalidiin dad xanuunsan dad badana wallaahi dhiigga ku kacay annaga aan ognahay dad badaa ku xanuunsaday dad dhalinyaradii xaafadda ma noo seexanin oo xaafadda way soo geli waayeen annaga keliya iska seexanay marka xaaladda aaday noogu xumeen adii habeen horaadna saanay ahayd laakiin xaaladda xalay aaday noogu xumeen amni baan haysanay awal ramadaankii ilaa inta ku dhexeysa amniya haysanay ayaga markay noo soo degeen xoogaa xaaladeenu isbedeshay amni daraa noo imaatay mobeeldiya imaatay marka dabagal lagu waday awgeeda ayagay kusoo cadaatay sida hadda saakuurka aa ku maqlay ayagay kusoo cadaataa laysaas la agtigeeda xalay weerarka ugu imaaday tirada guud hadda saa maqlay bis general sheego ciidankiisa xoogaa adiga afar mal ka dhimatay aa maqlay qaarna waa dhaawac booliiskana hal keliyaa ka maqlay xaaladda alxamdulilah hadda waa afarta gees ciidana haysto booliisa joogo iyo military keliya dadkii wax rafaadinaya waa la hayaa haddii keliya waxaa la sugaa la idaacad kabacdiya labadaa xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaana goobihii lagu dagaalamay isku geedaamay ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa booliiska si kastaba saraakiisha hay-adaha ammaanka ayaa lagu wadaa inay la hadlaan warbaahinta si ay faahfaahin ugu siiyaan dagaalkii xalay ilaa iyo saakay ka socday degmada Dharkeenley ee magaalada Muqdisho ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho.